oo la soo xulay ka dhageysho radio hiiraan weyn udub dhaxaadka warbaahinta sala maantin ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiraween maantana waxa ugu dooran faafahina laga helay qarax qasaare geystay oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir madaxweynaha maamulka Puntland waxa gudoomiyey dastuurka ku eedeeyay dawladda madaxweyne Xasan Xilli oo taageero u muujiyay maamulka madaxweyne Axmed Mudane dhaqtar ku takhasusay cudurrada neerfaha ee dhimirka oo ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Dableedii dalka Kenya ku dishay qoys Soomaaliyeed oo la aqoonsaday ee booliska dalkaasi oo haatan bilaabay raad raaca wadooyinkii la helay. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyay xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii tagay ee 2023-da. Malaysia hubaysan ciidamada ka tirsan kuwa daraawashada Koonfur Galbeed oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaanka Yaqbirgu ee Shabeelada Hoose. Dibadda waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo ee maanta. Dawladda Iran oo faahfaahisay goobaha ay weeraraan diyaaradaha Yahuudda ee qasaaraha ka dhashay. Soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Marka leh dhuhr wanaagsan dhigistiyaal waa sabti taariikhdan ay ku asteysan tahay 26/10 sanad 2024 Yasiin Axmed Isaahar Gabra ayaa soo jeedinaya ay ku soo dhawaad qodobada hore oo maqasheen oo inta ka faafasan. Haddeen ku bilaawno sida hordhaca warkaad ku soo maqashay faafayna ayaa ka soo baxay qarax geysi qasaare isugu jira dhimashada dhaawac kaas oo dhornimada maanta ka dhacay degmada Kaaran ee gobolka Banaadir. Abdirahmaan Axmed Maaskar ee faafaynta warkan soo jeedinaya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaran ee gobolka Banaadir, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa meeno ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Cali Keeti, waxaana lala beegsaday maqaayad ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo ku sheexaya halkaasi. Ku dhawaad 5 qof ayaa ku dhintay qaraxan, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaas ka badan sida ay sheegeen dad goob joogayaal ahaa. Sidoo kale waxaa burbur xoogan soo gaaray goobta la qarxiyay oo ah maqaayad ay lahaayeen dad ganacsata ah. Ciidamada ka tirsan kuwa amaanka ayaa sidoo kale gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, waxayna sameeyeen baaritaano dheeraad ah oo ku aadan qaraxaasi. Meenada lala beegsaday maqaayadda ku taala degmada Kaaran ayaa ku soo aaday xilli maalmihii dambe ee Muqdisho ka dhacayeen falalada kuwa amniga sida qaraxyo iyo dilal qorsheysan oo ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Weerarkii ugu dambeeyay oo fuliyay qof isku soo xiray walxaha qaraxa waxay kooxdu ku beegsatay maqaayad ku taala kasoo horjeedka iskuul Buluusi ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku dhinteen askar iyo dad kale oo shacab ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xadgudubyay dastuurka ah ku eedeeyay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isagoo markaasina taageero u muujiyay maamulka Jublan. Cabdiqani Cusubla ayaa dhameystiray warkan. Waxaa maanta magaalada Garoow ee caasimadda Puntland ka furmay furitaanka kalfadhiga 15-aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ka soo qayb galay wasiirri xilbanaan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Waxa sidoo kale madasha uu kulankani ka dhacay ka soo qayb galay xilbanaan ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa ku matalo dawlad goboleedka Puntland. Ugu horeyn madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababaha ugu qayb gali waayay shirka golaha wadatashiga qaran.
وحاسعد وقعي دستوركو إن حير دور شويون كو إلا بهريهين دولدها فدرال كنا إيهين دورة فدرالة دولدها ستيتسكا إيه دولدها هوسي وحا إسكالة دور شويون كا دولدها ستيتكا إيه كو دولدها هوسي ستيتكا قدقيسة دور شدا وحا رنتي نصيب درعا إن مالمهن dadku aad u soo baraarugeen laakiin shirki ugu dambeeyay ee dawladda Puntland ay uga joogsatay golaha wada tashiga qaranka qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in la baabiyo in state-ka Puntland iyo state-yada kale taba ay yeeshaan guddi doorasho oo doorashada qabsada waxa runtii xoogan lagu saaray in la yiraahdo doorashadii qof iyo cobta ee deegaanada ay qabsoomayaan la qaban gudimidaysan baa qaban doona waxaan runtii nasiib darro ah in madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis hadii doorasho qof iyo cod la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood waxa dadka reer Puntland iyo xukuumad iyo dawladba ay cadeeyeen sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa sheegay in Puntland ay garab iyo gaashaan u tahay Jubaland inay doorasho qabsato waxay Puntland mar walba garab istaagnaan doontaa cid kasta oo doonaysa inay sharciga iyo dastuurka ku taagnaato waxaan rabaa halka inaan ka cadeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonaysa dawladda Jubaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ku qabsato waxaan ku boorineynaa gudiga doorashada ee Jubaland inuu doorashada Puntland Jubaland qabto ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa wax lagu xumaaday ku tilmaamay qariirad ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku dhigneen qaybo ka mid ah deegaanada Puntland intii lagu murursan yahay wasaaradda petroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay saacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto runtii waa arrin hor leh oo dhiila ah oo u baahan in si hoose loo eego in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqeynayso inay bulshada iska horkeento runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara maaha waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sabiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan mudug waa sax intaan burburka dhicin hal gobol buu ahaa intii burburku dhacay ee dalkani kale irdhoobay ee dagaalada sokeeya dhaceen dalkani wuxuu isu xuubsiibtay si uu kala nabadgalo nidaamka federaalka Puntland iyo Galmudug wax ishayna kama dhexeeyaan wax xuduud ay ku maraysan yihiin ma jirto degaan walbana waa uu cad yahay bal waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn iyo wada noolaansho kaas waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane waxaana uu dambeeyay warbixintii cadaqan cusub leh markana balad weyne dhaqtar ku takhasusay cudurrada neerfaha dhimirka waa dhaqtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha dhimirka ayaa waxa uu ka shaqo bilaabay isbitaalka Kilaale ee magaalada balad weyne Mustafa Alaado ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada balad weyne waxaa maanta ka shaqo bilaabay Dr. Cumar Cabdi Aadan oo loo yaqaan Dr. Ciyo kaasoo muddo ka badan 10 sano ka shaqeynayay cudurrada dhimirka ee neerfaha waqtiga kala duwan uu doktorku yimid isbitaalka takhasusiga Hilaal ee magaalada Beledweyne in ka badan 5 kun oo qof ayaa ka faa'iideystay daaweynta doktor Cumar Cabdi Aadan oo loo yaqaan doktor Ciyo waxaan waddanka iyo dibadda ka shaqeynayay muddo 10 sano ah oo aan ka shaqeynayay dhammaan cudurrada neerfaha ee dhimirka maanta oo taariikhdu tahay 26/10/2024 waxaan soo gaaray isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne waxaan wada shaqeynayna muddo 5 sano ah safarkan wuxuu noqonayaa safarka 15-aad ee aan isbitaalka imaado aan ku daweyno cudurrada neerfaha ee dhimirka inta aan isbitaalka imaanayay waxa ka faa'iideystay ilaa 5 kun oo bukaan oo aan ka daweyno dhammaan cudurradii maanta aan inoo noqonaysaa safarkii 15-aad waxaan rajaynaynaa in dadkii hore loo diiwaangeliyey dadkii hore noo sugayay ay ku wada faa'iideystaan inta aan joogno waxaan daweyn doonaa cudurrada neerfaha ee dhimirka ay ka mid yihiin cudurrada ku dhaca madaxa ama xididada ama cudurrada loo yaqaan faaliga
sidoo kale cudurada madax xanuunka iyo waji xanuunka, cudurada qalalka, xanuuqda dadka waaweyn ama caruurta. Sidoo kale waxaan daweyn doonaa dhammaan cudurada ku dhaca neerfayaasha gaarka ama qalooca iyo wixii la halmaano. Waxaa kaloo sidoo kale daweyn doonaa dhammaan xusuus la-aanta iyo cudurada loo yaqaano mandhowida ama dimensiyada. Sidoo kale waxaan daweyn doonaa cudurada dhimirka ay ka mid yihiin kuwa balwada ay keento iyo kuwa caadiga u yimaado, hadday noqoto walwalka iyo cudurada niirjabka. Sidoo kale waxaan daweyn doonaa dhammaan caruurta qoorta iyo dhabarkaan cishin karin, kuwa isku kaadiyay iyo kuwa qalalaa iyo kuwa madax xanuunaayo. Waa rajaynaynaa ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay ka faa'iidaystaan inta aan joogin. Mid ka mid ah dadkii horey ugu faa'iidaystay daweynta Doktor Cumar Cabdi Aadan ayaa sheegtay in ay ku bogsatay dawooyinkii hore loogu qoray. Isbitaalka Hilaal oo yimaaday tiftoorciyo maasha allah, marka alxamdulilah horta daawadu ilaahay keen waa alxamdulilah. Dhakhtarka waa dhakhtar maasha allah oo xalaal u shaqaysanayo. Alxamdulilah aniga oo xanuunsan oo madaxayga siduu yahay la yaabaayo ayaan u imaaday. Xamarkaa aragta waa aaday, ilaahay yacni igama soo oofinin. Alxamdulilah kheyr allah siiyey, daawo fiican uu ii qoray. Ilaahay subxaanahu watacaalana uu igu baaniyey intii muslimna oo dhiman oo hadda ka bacdina ilaahay ha ku baaniyo. marka maasha allah dhakhtarkan dhakhtar wanaagsan waay, sidaan aniga ku bartay ama yacni maantalii ugu daaweeyey alxamdulilah waa sida aniga aan ku bartay. aniga waxaan ka cabanaa niyo madaxa saa'id ay xanuunsaday, madaxa wuxuu i xanuunay inta tag dhakhtar u tag ilaahay waxba iguma yeelin, yacni inaa xanuunkayga in uu ii baanto. alxamdulilah dhakhtarkaana uu imid. ilaahay subxaanahu watacaala walaa daawadan ka qaato mar allaal markay umi, maasha allah ilaa hadda waa fiyoobahay. ugu dambeynta agaasimay ku-xigeenka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Doktor Aadan Cabdullaahi Muxuumed ayaa shacabka magaalada Beledweyne ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadan iyo sidoo kale daweynta Doktor Cumar Cabdi Aadan oo loo yaqaano Doktor Ciyo oo daweynayo cudurada dhimirka ee neerfaha. Runtii maanta waxaa farxad noo ah, maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha 10-aad ee 2024 oo maalin sabti ku beegan, inuu isbitaalka Hilaal soo gaaray dhakhtarka daaweynayo xanuunada ku dhaco neerfaha iyo dhimirka, taasoo aan horey dadka u ogeysiinay inay ka faa'iidaystaan dhakhtarkaas imaanshihiisa. Runtii waxaana uu dhakhtarka imaanayaa ilaa iyo markii 16-aad oo isbitaalka kusoo laalaabanaya. 3 biloodba mar uu yimaadaa si bukaanadaas xanuunadaas qabo ay uga faa'iidaystaan. marka waxaan ugu bashaareynaynaa bulshada ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay ka faa'iidaystaan muddadaas kooban uu dhakhtarku uu joogi doono. waqti uu joogayana dabcan waxaan dhahnay waa ilaa iyo isbuuc. waxaan rabnaa dadka inay xanuunadaas ka cabanaayo isbitaalkana ku xiran inay ka faa'iidaystaan dhakhtarkaas. wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah ay ka taagan tahay gudaha deegaanka Yaaq Barweyne ee shalay ku dagaalameen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo maleeshiya deegaanka kaa u dhaliyay khasaare xoogan. dagaalkani oo qaatay saacado badan ayaa waxaa ku dhintay dad kor u dhaafaya 15 qof, halkan ay ku dhaawacmeen tiro kale oo kor u dhaafaysa 20 ruux oo iskugu jirta dhinacyada dagaalamay iyo dadkii deegaanka. labada dhinac ee dagaalamay ayaa weli isku hor fadhiya deegaanka Yaaq Barweyne, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale isku farasaaraan halkaasi maadaama dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda halkaasi ay ka wadaan. sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay iskaga barakacaan deegaanka maadaama ay ka cabsi qabaan in lagu kor dagaalamo korkooda. xildhibaan Daahir Amiin Jeyso oo kasoo jeeda deegaanka islamarkaana taabacsan maleeshiyaadka kasoo horjeeda Koonfur Galbeed ayaa sheegay in weerarkani lagu soo qaaday dhankooda, balse ka difaaceen ayna khasaare dhimasho la ay gaarsiiyeen ciidamadii weerarka soo qaaday gaadiidna ay ku gubeen. halkaasi waa siduu hadalka u dhigay. dhanka kale ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka deegaankii kan gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan xiisadaani ka taagan deegaanka Yaaq Barweyne. maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey ugu iidiyey maleeshiyaadkani inay isbaarooyin soo dhigteen halkaasi, waxaana sidoo kale tan ka qarxay dagaal saameyntiisa laga dareemay guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. wixii kusoo kordhay xiisada halkaasi ka taagan. wararkeeni barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan dhegeystayaal. dalka Kenyana waxaa gacanta lagu soo dhigay ama raadkooda la helay dabley gudaha magaalada Nairobi ku dishay qoys Soomaaliyeed oo haween ahaa. faahfaahinta warkan Shukri Bareere. 3 qof oo isku qoys ahaa oo lagu dilay xaafadda Isniin ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa beegsaday dad ay garanayeen sida ay booliiska dalkaas sheegeen. edeysane iyo qof ka badbaaday dilka ayaa u sheegay dambaarayaasha
إن قعن كدقلياشو أي دلبدين مدح فروشو بلسا أي دلك قوان صدين مركي أي وقادين إن قويسكا أي أقوان صدين سيدح القوف إلا الدلاء أي أكلاها هويني قبر ديدا إي قبر أي دوا هيد dilkan wuxuu argagax ku abuuray bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya dilalka ayaa la xiriirinaya madax furasho gacan ku dhiglayaasha ayaa gacanta ku hayay haweenkan iyaga oo dalbanaya lacag madax furasho balse hawshaas ayaa haweenku ay ogaadeen mid ama laba kamid ah eedaysanayaasha taasoo ka caraysiisay ayuu yiri The Star oo ka soo xigtay booliska dalka Kenya sargaalka ayaa hadalkiisa intaas ku daray waxaa la maqlay iyagoo leh dumarku waxay ku wargelin doonaan booliska cidda ay yihiin qatar ayay gelin doonaan waxaa la go'aansaday in la dilo oo meedadkoodana la tuuro sida laga soo xigtay warbixintan The Star oo ah wargeyska soo baxa waddankaas gacan ku dhiglayaasha ayaa waxay dalbadeen 1 million oo shilinka dalka Kenya ah si loo sii daayo mid kasta oo haweenka ka mid ah 12 Oktoobar ayaa la helay meedka dahaba Daa'uud Saciid 38 jir ah Aamina Cabdirashiid Daahir 22 jir ah iyo Naseeba Cabdi Maxamed oo 13 jir ah ayaa laga helay goobo kala duwan iyaga oo dhaawacyo culus ay ku yaalaan. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii tagay ee 2023 Roode Xuseen Cali ayaa soo jeedinaysa warkan. Kulanka caadiga ee baarlamaanka 18aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa codeynta lagu geliyay xisaab xirka lagu sameeyay miisaaniyadda dowladda ee sanadkii la soo dhaafay maadaama ay ka doodeen kulamadii u dambeeyay labada gole ee baarlamaanka oo si wadajir ah u fariyay kulanka ayaa codeynta la sameeyay waxa aqbalay xisaab xirka lagu sameeyay miisaaniyadda sanadkii hore 167 mudan ee waxaana diiday 3 xildhibaan mana jiro mudan ka aamusay shir gudoonka kulankii maanta ee baarlamaanka ku yeeshay magaalada Muqdisho oo codeynta kadib ku dhawaaqay natiijada ayaa sheegay inno qodobka la xiriira xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii la soo dhaafay oo dhankooda ka gudbay shuruucda ka gudubka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee maray habraacyada loogu talagalay sida aqrinta koowaad labaad saddexaad iyo codeynta waxaana ugu dambeyntii saxiixi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ama 5 sano oo isku xigta oo aan golaha la keenin waxaa runtii wasaaradda maaliyadda sharaf u ah in xilligii loogu talagalay sida uu qabo sharciga maaraynta maaliyadda guud ee soo baxay 2019 waqtigii loogu talagalay inuu usoo gudbo xisaab xirku 30 bisha maaj hanti dhowraha guud 30 juun uu usoo gudbo si joogto ah golayaasha baarlamaanka baarlamaankuna markaa ay shaqadooda si maaragtay xilkasnimaha uga guteen aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa waxaana rajaynaynaa xisaab xirka xigana inuu sidaasoo kale nooga soo gudbo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu miisaaniyadda arrimaha bulshada aadna way uga fiican tahay miisaaniyadii hore oo runtii ama xilliyadii hore ha ahaato ama haddaba isxilqaan badan baa ka muuqda oo arrimaha bulshada ku aadan marka taas waa ka mahadcelinaya laakiin sida aad ogtihiin baa dalkan waxaa ka dhacay daadad aada u baabi'iyey meelo badan daadadkaas waxay baabi'iyeen kaabayaal fara badan oo ay ka mid yihiin buundooyinkii Jubbaland ee gobolka Gedo ilaa iyo hadda ummadda ku nool koonfurtaas ilaa iyo NFD buundooyinku isku xiray bay ahaayeen way jiraan dhaqdhaqaaqyo badan oo la sameeyey oo ay sameeyeen jahliyadaha iyo hay-adaha qaar isku day fara badan oo la sameeyey baa jira balse weli wax bilowday ma jiraan saakay wasaaradda maaliyadda qaranka Soomaaliyeed oo miisaaniyaddeedii ay naga hor muuqato in laga dhexwaayo buundooyinkaas arrintaas waxa weeye waa arrin u baahan wasaaradda maaliyadda aan dhagaheeda si fiican ugu sheegaya ama xildhibaanada inay ogaadaan aan doonayn halka warkaas duhurnaad ka dhageysanaysaan dhageystayaal waa hiiran weyn qodobada gudaha ayaa soo dhageysateen dibad intan aad in ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhur Cristiano Ronaldo
dhegeystayaal kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha maanta haddii anagu kulamo dhowr ayaa laga ciyaari doonaa horyaalada waaweyn ee yurub waxaa ugu heysa badan kulanka el classica caawa ka dhici doona garoonka santiago bernabe oo ah kulan si weyn loo sugayo haddii aan ku hormaro ciyaaraha si guud loo ciyaari doono kulanka ugu soo horeeya premier leagi galabta 11 saac ayuu soo geli doonaa kooxda aston villa iyo bournemouth ayaa ciyaari doonta brentford iyo ipswich town ayaa sidoo kale ciyaari doonta brighton of albion iyo wolverhampton caawa galabta 11 ayaa ciyaari doona saaxiibyaal manchester city sidoo kale southampton waa kulan kale la sugayo galabta 11 kaal saac ber everton iyo fulham ayaa ugu dambeeya horyaal kale liigaha kulamo dhowr ayaa jiri doona kulanka ugu xiisaha badan wuxuu dhexmari doona real falid iyo sidoo kale kooxda real falcana tubertiva alves iyo sidoo kale kooxda real falcana ayaa ciyaari doona saaxiibyaal los blacos iyo girona waa las palmas aan yidhaahda iyo girona real madrid iyo barcelona 4 saacbinimo el classico kulanka caawa sida tooskan u daadihin doono zarada kulamaha jiri doona saaxiibyaal napoli iyo lis ayaa kamid ah kulankii milan iyo bologna dhexmari lah waa la boojiyey waa la istaajiyey saaxiibyaal halka atlanta iyo helas verona ayaa ciyaari doonaan bundesligaha kulamada ugu waaweyn bayer leverkusen iyo wanderers ayaa ciyaari doona strik iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta hausfrs brusia datmod iyo kooxda lagu magaca astbridge rb lipsigna way ciyaari doontaa ciyaarahaas ayaa ugu waaweyn maanta saaxiibyaal yurub laga ciyaari doona iyadoo kulamo muhiima yihiin waxaana si weyn loo sugayaa kulanka el classic ee barcelona iyo real madrid Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie. Waa yahay Cabdinajiib oo ciyaaray soo jeedinay uu maasan yahay dibadda aynu markan eegayna. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa aroornimadii hore ee maanta duqeyn culus dhinaca cirka ah ku qaaday saldhigyo militariga ay ku leeyihiin gudaha dalka Iran waxaana jira khasaare kala duwan oo weerarkaasi ka dhashay inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacinin warka soo baxay militariga dowladda Iran ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay duqeymo la beegsatay saldhigyo ku yaala 3 gobol oo ka tirsan dalka Iran duqeymahaasi ayaynu sheegeen in militariga Iran badankoodu laga hortagay lana fashiliyay militariga Iran ayaana xaqiijiyay in duqeymahaasi Israa'iil ay ku bartilmaameysatay saldhigyo ku yaala gudaha Tehran bayaanka soo baxay ciidamada qalabka sida ee dalka Iran oo laga akhriyay telefishinka qaranka ee dalkaasi ayaa lagu sheegay in duqeymaha Israa'iil badankooda laga hortagay waxaana telefishinka lagu baahiyay muuqaalo laga soo qaaday goobihii weerarku ku dhaceen aysan waxyeelo weyn ka muuqanin militariga Iran ayaana sheegay in difaacyadooda cirka ay xadideen khasaaraha ka dhashay duqeymaha Israa'iil waxayna intaa ku dareen in ay diyaar u ahaayeen ka hortagga weerarka argoosiga Israa'iil aroornimadii hore ee maanta ay ku qaaday dalkaasi gudaha waynageynta warkii duhurka ee heeraween maanta oo markaasi sabti ah taariikhda 20 iyo 20 bisha 10 Oktoobar dib ayaan isku maqli doonaa inta ka horeysa nabadgelyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiraanweyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www